Sheikh Ali Maxamuud Xasan Sheikh Ali Wajiis oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in culimada Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabaan dowladdan iyo dadaalada ku aadan la dagaalanka fikradaha looga been abuurtay diinta Islaamka. Walaha hadda maanta dowladdu ay aad ugu taageersay in especially adiga hoggaankaaga oo ay si gaar ah iska warsadaan waxaa ka mid ah inay aad ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladdu uga jirto dalka in argagixisada laga xidhaayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxa kaleeto ay aad ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuqmaasuq la dirarka iyo midnimada dalka iyo soo jiidjiidka ummadda Soomaaliyeed oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka. Dhinacaas marka laga fiiriyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo si faahfaahsan uga hadlay kulankan ayaa wada shaqaynta dowladda iyo culimada ka muujiyey rajo badan, isagoo ka codsaday in la joogteeyo kulamada madaxda dowladda iyo culimada si dhibaatooyinka jira loogu wajaho aragti midaysan. Waxyaalaha keeni kara in diinta dowladda masela waxaa ka mid ah in aan kulamo culimadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogta bishii hal mar oo kale, waxaa ka mid ah in dowladdeenna iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaayirtii la ogahayo. Afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed Sheikh Cabdulqaadir Soomo oo isna hadal ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xilligan haysato culimo midaysan oo gacan ka geysan kara la dagaalanka argagixisada iyo dib u heshiisiinta. Dowladdu hasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay nasiibu uma dhaba. culimada ku midaysan inta dhig cadadeedu waa khawaarij dalka aan ka saarno. culimada darafka ay ku taagan waa labo codsiga culimada xidarka codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo, hadday dowlad taa tahay iyo hadday shacab taa tahay iyo hadday culimada tahaa, inaan kulligeyna aan u ahaano dad adduunka la keenay aan la keenay aan lagala tashan lagala wadaa iga hoo tashan mas-uuliyad loo diiday mas-uuliyaddaas loo diiday ay tahay in kitaabkaas ilaahay uu ku dhaqmaan. Sheikh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, ayaa ku bagaadiyey dowladda Soomaaliyeed waxqabadka ay la timid muddada kooban ay jirta oo uu sheegay in ay mudan tahay in lagu garab istaago. aniga waxaan idi xukuumadihii na soo maray markii burburka dhaca kadib laga soo bilaabo Cabdulqaasim laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado afar walxaato ay xukuumaddaanu ay samaysay dowladdan samaysay waxa ay samaysay dowladdaani oo koowaad maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto mushaarka shaqaalaha waxaa nugul maqaara ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaaray in la baxro dowladdan sama jirto. qodobka labaad wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uran ay jirshay markaasay koox koox u keeneen, hadday hindiya tahay hadday liibiya tahay hadday yeman tahay hadday meelo kale tahay, dowlad ku guulaysata oo waxaa samaysan jirta ayada hal sano iyo bilo ay joogaan. qodobka saddexaad dowlada waxaa dirar khaliijka dirar khaliijka markoo dirar waxay yidhaahdeen haddaa alla ku run yahay dowladdu waxay tiri annagu dhexdhexaadankan dadkaas walaalahay. qodobka afaraad soomaaliya waxaa lagu yaqiin taariikhda inay tahay 199 dowladood midda ugu hooseyda xagga musuqmaasuqa ama ugu sarreysa inay tahay oo dowlad ka sarreysa musuqmaasuqa aysan jirin. marka xukuumaddaanu ay timid waxa weeye waa shaqay qabatay ilaa laga gaarsiiyo in la yidhaahdo daynta soomaaliya lagu waa laga dhaafayaa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gabagabadii kulanka waxa uu mahad celiyey culimada soomaaliyeed waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in culimada soomaaliyeed awooddooda isugu geeyaan kahortaga faafinta fikradaha qaldan. culimada soomaaliyeed runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay caawana halkan ku kulanno. sababta caawa halkan isugu nimid sababta waxay tahay marka koowaad in culimada soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan bacdana dalka uu meel adag maraayo
قرين إسلام شيغان هيا أي دينتين من قلعين مركا تكود دينتين وعود دين أسود إيسان وحقيقة نقول إيسا إنا نسيو هو حقيقة نبع هنا هو يهتوي كرنو ووحا أي تدك أشيغان وعن الدين إسلام هين aan dadku sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan khawarij inay yihiin madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dawladdu ay ku tiirsanaan doonto culimada lana adkayn doono xiriirka u dhaxeeya culimada Soomaaliyeed isagoo ka codsaday mashaaqda inay door ku yeeshaan wacyigelinta bulshada dhinacyada xoojinta amniga bixinta canshuuraha ilaalinta midnimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xiriirka dawladda iyo culimada inaan adkeyno تاسنا رنتي وحنا لما غنايت يا هيد أنا أنا وح كشقيها ويا إنا أتكلم حرير كنا وحنا كأو ترى ويا مرك مرك هلا أنا أنا جيبات كنا وقابلنا أو آه أما أنا من نو دبتين أو أدري أنا متين أنا دين دين هنا سيد أو شيخ يوسف شيخي أنا تكتين وقابلنا إني كنا تكتين وقابلتان oo dadka aad ku wacyi gelisaan dowlad in la taageero taageerada aan ku soo celinno mar walba amniga kale ma amniga waa kow amniga ma soo jirin wax kale oo jiri kara ma laha waa inaan istaagno amniga tan labaad waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyi gelisaan in la bixiyo canshuuraadka sajilada kale waa akhrin waayo qudbooyinka madaxweyne farmaajo ayaa u muujiyay culimada Soomaaliyeed sida ay dawladdu ugu helan tahay dhageysiga talooyinka culimada iyo taageerada ay u muujiyeen Cali Baashe Cabdullaahi madaxtooyada Soomaaliya